جامعه هرجيسا يا مانتا سو بندقتي برنامج علمي باريساد او لو يقانو بي اس يو واي بيسو ودن كدن ماك برنامج كان ايا ka qayb qaadanaya dhinacyada horumarka gaar ahaan cilmi baarisyo kala duwan oo ay jaamacadda Hargeysa sameeyayso qaybaha waxbarashada sida barayaasha sare ee jaamacadda Hargeysa cilmi baarisyo iyo barnaamijyo kale waxayna jaamacadda Hargeysa ka mid noqotay jaamacadda ay tiradoodu kooban tahay oo ku guuleystay barnaamijkani ugu horeyna waxa barnaamijkani faahfaahin ka bixiyay Khalid Ahmed Abdi ya gaasimaha qaybta cilmi baarista ee jaamacadda Hargeysa project la yiraahdo BSU runtii wuxuu ku base gareysan yahay strategic plan-ka jaamacadda oo jaamacadda Hargeysa ay hoggaaminayaan board-ka jaamacadda Hargeysa oo gabi u yahay Dr. Saciid Cabdi oo halkan jooga iyo gudoomiyaha jaamacadda iyo ku-xigeenadiisa runtii ay tahay shan sanadood kadib jaamacadda Hargeysa inay noqoto jaamacad xooggan oo xidhidhana jaamacadaha adduunka oo ka qayb qaadata horumarka dhinaca bulshada ee cilmi baaris iyadoo u maraysa. Sidoo kale, programkan intuu socdo waxaa la tababari doonaa 4 PhD oo ka mid ah staffka jaamacadda Hargeysa iyo 3 postdoctoral oo supervise karayn doona ardayda PhD-da oo kor u qaadi doona markii u horeysay jaamacadda Rayi Soomaaliland ay supervisor PhD yeelato runtii suuragelin doona marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaanu ka mid noqonay saddexda jaamacadood ee Afrika ku guuleystay programkan oo ah program aad u weyn oo taabanaya dhinaca capacity building-ki dhinaca research-ki dhinaca facilities-ki research-ku u baahnaa iyo library-yadii iyo laboratories-ki dhinaca climate change-ka oo iyadana cilmi baaris weyn ka samayn doono. Sidoo kale waxa uu la alaynida ama mar walba synergies u ah projects kale oo iyadana uu soo jiitay oo aan ku guuleysanay kadib markii BSU aan hoos yimid. Dr. Michael oo ku hadlayay afka jaamacadaha waddanka Denmark ee barnaamijkan cilmi baarista ay ku guuleysatay jaamacadda Hargeysa bixiyay ayaa tilmaamay arrinta ugu muhiimsan ee tilmaami doonta guusha barnaamijkani waa inuu soo dhaafo deyrka jaamacadda Hargeysa oo saameyn dhab ah ku yeesho nolosha bulshada isaga oo si gaar ahna isu dul taagay ugana warramay muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay Soomaaliland gaar ahaan jaamacadda Hargeysa iyo barayaasha star sare ee PhD-ga ah ee lagu tababari doono halkan. Dr. Suhayra ayaa iyaduna halkaasi dhinaceeda ku soo bandhigtay muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay jaamacadda Hargeysa iyadoo jaamacadda Hargeysana ka mid noqotay saddex jaamacadood oo Afrika ku yaala oo ku guuleystay barnaamijkan dalka Denmark bixiyay. Dhinaca kalena gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa Dr. Maxamuud Yuusuf Muuse ayaa dhinacooda iyaguna ka warramay muhiimadda barnaamijkani. Kasaa laydin tilmaamay programkan wuxuu awooda saaraya sidii research building looga samaynaa ama cilmi baaris xooggan jaamacadda Hargeysa u samaynaa. Dhammaan facility farabadanna way leedahay awoodda way saaraysaa in library si xooggan digitalize laga dhigo. Laboratory oo aad loo qalabeeyay hadda in aad loo xoojiyo ITD in aad loo xoojiyo tiriirinnadii research-ka in aad loo xoojiyo ereyubka awoodda saaraya waa taasoo Dr. Zahir ee hadda idiin sharxaysay waxaa saadeetan marka awoodda la saaro waxaan leenay markaa shan sano kadib shan sano marka la gaaday la joogo barnaamijkaas soo socday waana soo gaadhnaa rankigan caawadaha caalamka halka dhigsarna waa kaa iska dhaaf raxta kuwa rafrkaanka halka sariir gaadha markaa awoodda marka waxaa lagu bilaabay iyagana jira 7 qof oo 4 PhD ay diyaarinayaan oo la qaatay hadda 4taas jaamacadda ka tirsan oo PhD ay soo diyaarinayaan program kale laga fankareeyay iyo 3 post doctorate doctorate waa sa doctor PhD hore u qaatay laakiin post doctorate ay qaadanayaan 3 years oo wadaan researcher way wadaan 4 PhD ay la soo sabeeyeen ee la soo doortay ee kale programkan
wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ahna gudoomiyaha boorka jaamacadda Hargeysa oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay jaamacadda Hargeysa wasiirku waxa uu ku dheeraaday tacliinta ay jaamacadaha Soomaaliland bixiyaan jaamacadaha kala duwan ee tirada badan ee dalka ka jira 10,000 oo arday oo sanadkii ugu dambeeyay jaamacadaha ka qalin jabiyay balse wasiirku waxa uu isdul taagay muhiimadda ay leedahay in waqtigan loo baahan yahay in laga shaqeeyo awoodda iyo tayada waxbarashada jaamacadaha gaar ahaan muhiimadda jaamacadda Hargeysa ay qaranka u leedahay waxaan u geysta kale wasiirku mahadceliyay waddanka Denmark deeqaha waxbarasho iyo barnaamijka BSU ee horumarinta waxbarashada jaamacadda Hargeysa lagu bixinayo mar kale waxayna halkaas hadal ka jeediyay mas'uuliyiin ka socday hay'adaha caalamiga ah kuwa deegaanka mas'uuliyiin ka socday hay'ada ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa iyaguna u mahadceliyay dalka Denmark iyo barnaamijkan cilmi baarista ee jaamacadda Hargeysa ku guuleysatay waxa kala jaamacadda uu hanbaliyeynaya tartanka ay u gashay mashruucan oo ay la soo dagaal gashay 20 jaamacadood oo caalamka ah oo ay maanta ka mid tahay jaamacadda koowaad ee uu soo gaystay mashruucan ugu dambeyna waxaa barnaamijkan soo xiray oo halkaasi ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliici marka aan leeyahay maanta waxaan islahay waa fursad aan ka badan wixii jaamacad laga filayay inay kasoo bixi doonaan oo jaamacadda ay hormuud ka tahay Hargeysa University wuxuu na keenaa marka la xalilo dhibaatooyin ama caqabado dar horyaalla ummadda lagu hor qaadado in wuxuu dhawaada ummadda inay ku noolaato nolol wanaagsan oo qiimo leh iyo ugu dhigay iyo gaadhaab marka runtii aad buu daray waan ku hambalyeynaa runtii Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121